dhowr jeer oo aan media ka fiirsaday gabadhaas walaasheen ah Khadiija Maxamed Diiriye sida loo wada ogyahayba ayadoo maaragtay dhehaysa beeshayda qof kale oo kursigan u soo tartamay doono ma jiro aniga la isoo qadimay maaragtay waxay taas ii dareensiisay in horta tahay meel ka dhac oo ay ugu dhacaysa beesha aan anaga ka dhalanay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكان وجوب جوج دقيقة داوديال كسر دوادة برنامج جارة موريس جارة عن يلا نينو مشرح بارلين محمود بين أو مالمه الدنبيل هذا اللي هي مقالة المقدسية المركز نوتر تميسا كرسي جاي من كيكون فرديدوح اللي بان خديجة محمد ديريه وزير جرجار كهي مصيبوينك كرسي جاي سيترسي سوحو هي هوب 097 إسلام مركز دجان دورشيدي سوا هيرشة بالله كرسي جاي نحو يلا مقالة الجوهر بارلين كسر دو وجوب جوج ما تصنتين وكاغا mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah marka hore ee Berlin bal xagee ku dhalatay xageen ku soo barbaartay waxaan ku dhashay Muqdisho xaafadda Wardhiigley ilaa iyo heer dugsi sare markaan ka gaaray ka bacdi dagaaladii ay bilowdeen sagaashameeyadii ayaan ka baxay Muqdisho ilaa iyo waqtigaasna waxaan ku noolaa qurbaha waan gartay heerkaad waxbarasho ilaa xagee gaarsiinta ilaa iyo waxaan gaaray jaamacad oo ugu baxay wadanka UK aan bartay business administration halkaas aan ku guursaday ku ilmo dhalay marka wadankayga aan soo laabtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ku suganahay Muqdisho iyadoo waxyaabo badan la soo maray maanta meesha la taagan yahayna ay tahay meel la dhihi karo waan u dhownahay meesha aan higsanaynay goormay kugu dhalatay inaad soo sharaxdo isla markaana isku soo taagto kursigan Hope 97 waqti dheer ka hor 2016kii waxaa jiray in tolkaygii ay iga dalbadeen in aan u soo baxo oo aan kursigan ku soo tartamo markii saas lagu wada heshiiyay kadib ayaa waxaa dhacday gabadha maanta ku fadhida ayaa waxay noo soo dirsatay dad oo mediation noo sameeyo na dhex galo odayaashii dhalinyaradii dadkii maanta la isdhihi karay tolka waa ugu firfircoon yihiin campaignkaasna waday ilaa ay haddana wada ayay waxay ka dalbatay in conference call soo wada galo anna aan ka mid ahaa meeshaas oo ay ballanqaadyo noogu samaysay oo ay tiri isbedelaan samayn doonaa waxyaabo badan baa jiray oo tolku ka cabteen oo dhankeeda ahayd marka iyada waxaa la yiri marka fursad hal la isiiyay tiri waxaan doonayaa in aan maaragtay isbedel sameeyo markaas aniga marka dib u dhacay soo ilaa 2016 way ugu dhalansaneed in aan maaragtay u soo tartamo kursigan isaga ah waayahay maxay tahay marka sababta kursigaas ugu soo sharaxday ma inaad lacag ka sameyso mise in isbedel aad ku sameyso kursigan hadda ugu dambeyntii waxa go'aankay ugu dambeeyay igu keenay inaan qaato waxay ahayd dhowr jeer oo aan media ka fiirsaday gabadhaas walaasheen ah Khadiija Maxamed Diiriye sida loo wada ogyahayba ayadoo maaragtay dhehaysa beeshayda qof kale oo kursigan u soo tartamay doono ma jiro aniga la isoo qadimay maaragtay waxay taas ii dareensiisay in horta tahay meel ka dhac oo ay ugu dhacaysa beesha aan anaga ka dhalanay oo isugu jiro ayn walbo dad bini'aadan ka noqon kara ka dhalan karo sida qabiilaha kale oo ay aan la midnahay anaga soo hal qof in ay beeshii oo dhan tiri aniga isku wada ah oo aniga madaxdii ah aniga odaygii ah aniga codkii ah aniga go'aan gaarihii ah taas horta waa number 1 go'aanka waxay ugu dhaliyay in aan dadku ay arkaan qabiilkan inuu dad kale leeyahay oo wax qaban kara wax bedeli kara oo maaragtay inay iyada ka fiicnaadaan ay maaragtay suurtagal tahay tan labaadna waxay tahay cabashooyin badan oo iyada ka yimid dalabaad ay dalbatay haddii dad maanta beesheeda ay soo xaadiraan ay tanasulayso inay gabadhu daashay oo ay rabto inay maaragtay retirement samayso oo ay weliba tiri buushkii hooyaday ee jowhar ayaan rabaa in aan ku nasto kaasna waaba iyada isxaanfal loo falay awgeed tan saddexaadna waxay tahay waxaan aaminsanahay in aan ahay qof maanta ka bedeli karta maaragtay future-ka dalka iyo dadkaba especially dadka aniga aan ka dhashay oo u baahan maaragtay
waxyaabo aan la soo koobi karin maantana maaragtay ka haray mujtamaca Soomaaliyeed aan aad iyo aad uga haray markii la yiraahdo dadka wadanka ku nool sababtu waxay tahay qofka maanta kursiga ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa uu ku metelaa beel uu ku metelaa kursigu shaqsi ma lahan horena waanu iri shaqsi ma lahan qabiila iska leh qabiilkaas ayaad adiga u shaqeysaa because ayaga ku doortay ayaga ku codeeyay ayaga la'aantoodna meesha ma kori lahayn markay ku doorteen hadaa tiri marka kursiga isaarteen idin ma aqaano 4 sano kadib markii la gaaranay alalaasaan bilaaba ummadii aan iskugu wacaa xoogaa lacaga dad masaakiin oo dhibaataysan aan u qaybinaa amin saas nolosha kuma socon karto dadka mar uu way kacayaan waliba dadkaygu waa dad sabar badan oo iimaan leh aad ayay u samreen laakiin maanta waxay taagan tahay inay rabaan isbedelkuna waa future-ka isbedelku waa progress without progress ma jirto maaragtay without change there's no progress mogta marka progress aa loo baahan yahay dadkayga progress rabaan sababaha igu kalifay ayayna ka mid tahay waxaan ina maanta halkaan aan ku fadhiyaa waayahay marka yaa kugu dhiirageliyay marka in kursigaan isku soo sharaxdo tolkayga aniga horta go'aankayga waa kuu sheegay inuu soo jiray koodii horeba markaan gaarayay waxa igu dhaliyay ayagay ahaayeen haddana waxa isoo wacay oo yiri Baarliinay maanta waa kama dambeyn waa inaan soo dhaqaajisaa ma fahanti aniga iima sahlaneen inaan soo baxo runtii because responsibility-gayga aad iyo aad u badan tahay laakiin waxaan ka maaran waayay tolkayga iyo cabashada iyo cabteen sidaas darteed ayaga igu dhiirigeliyay oo i garab taagan oo maantana aan u taaganahay waayahay waxaan ognahay qof dumar ayaa tahay kursiga wuxuu u baahan yahay qarash haddii haalad mid ololo mid isdiiwaan gelin iyo midka kale aan ognahay in ergada xilligan Soomaaliya ku dooranaysa qarash u baahan yihiin dumar ayaa lacag inay haysan baa laga yaabaa yaa ku fangareynayo oo ku maalgelinay wallaahi taas waxa waaye hal meel mal saari karo irsaaqada ilaahayna sideedaba ood ma saarna albaabka ilaahay mar walba waa furan yahay tolkaygana maanta sanduuqooda aniga buu maanta ii furan yahay leen ayaga maanta ma keensaday meeshaan waayahay Soomaalidu waxay dhahdaa baadi kugu raagtay liibaad mugtaa haddii kursigan qadiija 20 sano ku soo fadhido oo cid kula dhigtay weys Soomaali dhihi karo ayada iska law maadaama cid kula dhigtay la waayo maanta adigu kaliya socod hadda waxa way wax walba horta bilaawi dhamaadeen leeyihiin adduunyada wax mar walba taxane ma jiraan naftaas buu nagu amaano maalin un baan laga qaadaya qof dhihi kara maanta aniga meeshan iska leh oo forever lasting taagnaanayo taas waa horta wax oo maanta qiyaali ah haddii xoog sheegasho ay jirto beeshayda awood dawladeed loo isticmaalayana waxaan maanta ka filayaa dawladda Soomaaliyeed madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha in ay noo hiliyaan sababtu waxay tahay waxay u egtahay kalsoonida ay meesha la soo fadhiisanaysa in ay iyada intay xabaasha ka sareyso taagnaan doonto inay meel goos ka qabto marka taasna waxaan leeyahay Soomaali weyn iyo dawladda Soomaaliyeed xaqaha loo hiliyo Khadiija Maxamed Diiri oo kursigan kugula tartamayso waxay sheegtay in adiga beesha aad u dhalan maxaa arrinkaas ka runa taas markaan maqlay horta waa wax lagu qoslo runta markaan ku sheego qofku waxa loo baahan yahay inuu isku kalsoon yahay waxyaabaha soo qaarna maaragtay been luga laha la sheegay hadii been la sheegayo arrimahaas cadeymahooda waa ku haya hadalana dhaxmaray ani iyada afkeeda ka cadeynayso waxaan isku nahayna waa la haya Baarliin adeerkay ku dalay waliba adeerada aan aad u jeclahay iyo eedada xabiibo ilaahay ha u naxariisto adeerkay waa qana adna waa itaqaana waa dadkahay Soomaali kaliya waxaan weydiisanayaa inay dhagahooda ayna amaahiyaan soo ayaga ka dhirgi doona xaq iyo runta wax alla wixii tahay xalada Khadiija waa wada dhalanay dad ehelanahay oo saas cadeynaysa adiga absolutely qabiil aan ani u dhalan intaan diyaarad u soo raaca qarash u soo galo iskuma soo sharaxay waliba aan ogahay qofka ku fadhiyay waxay tahay ma garatay laakiin halkan waxaan u taaganahay waa beeshayda waa iyada beeshayda iyadana way og tahay ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin ilaahayna wuu ogyahay haddana cadeynteedii ayaa diyaar ah dad ayaa diyaar ah waliba oo isku abtirsadaan Khadiijo oo maaragtay cadeyn kara qualification waa diyaar waxa kaliya u baahanahay in la siiyo dhaga furan iyo maaragtay qalbi furan open mind waayahay kursigan 20 sano ka badan Khadiija ku fadhiday misleedahay wadada loogu talagalay sidii la rabay ayaa dadku wax loogu qabtay mise dhaliil ayaa jira
wallaahi dhaliilaha haddaysan dhaliil jirin waaba iskaga dhaafi laheenba kumaba qabsaneen laakiin waxaa maanta cad dadkayga dhalinyaro hadday yihiin afkeeda waxay ka tiri odayaasha anigaa u saxiixay ay tiri kursi kuraasta ka mid ah yaa siiya awooddaas iyada soo kuraasta maahan odayaasha saxiix soo dhaqanka maaha odayaasha dhaqanka maaha taas meesha waxay ka bixinaysaa inay bahdilayso ay baabi'inayso odayaasha dhaqanka sababtoo ah ma aqoonsana teeda labaad dhalinyaradeenni walaa isbasiini jid xaaqo laamiga xataa maaragtay waxay ayaga isgeeyeen ma sheegin laakiin wax xaggeeda uga yimid oo caawimaad haba yaraatee ma jirto ma fahantay intaasoo sano meesha gabadhan waxay ilaa i haddana ay u leedahay anaa kursiga iska leh waa sidaas exactly ayadaa iska leh hadduu leeyahay dheef hadduu leeyahay dowladnimo wax alla wixii ka yimaada ayadaa iska leh marka aniga tolkayga waxay ugu qabatay haba yaraatee ma jirto waaya kursigan waxaan ognahay 20 sano ka badan ay ku fadhiiday dhaqaale badan ay ka samaysaa laga yaabaa ma la dhihi karaa dhaqaale iyo waxyaabo la mid ah inaad ku harto adiga maadaama Soomaaliya inta badan qarash la isku doorto wallaahi taas waa mid meesha ku jirta haddii la iskugu 21 sano waxay aruurinaysay Khadiijo waa xoolo iga badan kuma faanayo ma dhahayo xoolahaas oo kale aan haysta aniga laakiin aniga waxaan haysto waxay tahay waa tolkaygii oo garbeyga taagan i taageersan i aqoonsan kalsooni ay ugu qabaan maanta inaan isbedel u keeni karo ayagana aan ka bixin karo godka mugdiga ah ee Khadiijo ku aruurisay kalsoonideedii ayaa maanta meesha i keentay kursigana waxa lagu qaadaa waa codeyn ay tolku codeeyaan haddii marka aan helno maaragtay xaq iyo maaragtay cadaalad aan helno waa hubaa inuusan maal waxba iga taraynin waayahay dadka ehelkaada iyo Soomaalida dhammaan ku daawanaysa iminka maxaad isbedel oo la taaban karo ballan qaadaysa haddii kursigaas uu suurgal noqoto ilaah ku shaal ku guulayso wallaahi waxa waaye waa badan yihiin shaqooyinka wadankan oo u baahan yahay Soomaaliya meel dheerna uu ka yimid dad badan wax way u soo qabteen anigana waxaan maanta rajeynayaa oo ku haminayaa in aan ka mid noqdo dadka wax ka bedeli doono future-ka Soomaaliya marka la yiraahdo dhalinyarada aniga dhalinyaraan la soo shaqeyn jiray ilmaha youth-ka ah dhalinyarada waliba xoogayga wuxuu jiraa because ayaga future-ka ah iyo maxay ahayd dadkayga ilmaheena caruurteena iyo aqoontooda that's my number one priority iyo maaragtay wixii kale maanta oo awoodeyda marnaba laga ma yaabo inaan ka hakrado maxaa isleedahay Khadiijo way ka gaabisay oo haddii aad kursigaas hesho waad bedeli kartaa sideen maxay tahay waxyaabaha ka gaabisay oo ku nood garaysan adiga waxyaabaha ay Khadiijo ka gaabisay waxa waaye horta aqoonsiga tolkeeda inuu dad jira yahay inuu oday leeyahay inuu gabar leeyahay inuu wiil leeyahay maalin walba waxay ku andacootaa inay tahay number 1 the only one inay iyada tahay ayay ku andacootaa taasna waa baabi'in iyo bahdilid waay marka anaga ma ogolaan karno inay hal qof hal shakhsi ay qabiilkeena bahdisho ayada oon geenkeeda waxyaabo iyada kaliya faa'iidadeeda aniga faa'iidadeyda waxa aan ka bedelay waxay tahay faa'iidadeyda aniga waxay tahay isna aniga ma lihi tolkayga iska leh dadkayga iska leh dalkayga iska laha ma fahanti dalka Soomaaliyeed iyo dawladihii la soo maray Khadiijo Maxamed Diiriye roolka ay ka ciyaartay ani hadda kama sheekeynayo marqaati leedahay telefishinada ay taala taas ayagay u taala laakiin macnaha qofka bini aadanka ah waxa lagu qiyaaso islaamnimadiisa dadnimadiisa waa waxyaabaha qowlka oo leeyahay qofku waa inuu qowl leeyahay qowlkana waa ballantii hadda ugu dambeysay ay marqaati ilaahay u gashay ee hadda ka gilgilanaysa marka Soomaali waxay tiraa falaar gilgilasho kaaga ma harto anaga ma haddana inkirtane cadeena loo hayaa tartankina diyaar loo yahay intaas kaliya waxan kaan dhan oo dhacaya ma aha necessary waxaan ku ballansanahay dadka leedahay Khadiijo aniga madax keenso anna kuwigan keensana jawharan isku arkayna ceeb ma ahan mogt nin walba wuxuu calfi ilaahay uu qaadanaya marka Khadiijo hore waxay u sheegtay in kursigan haddii cid soo sheegata la helo inay ka tanasuli doonto ma isleedahay arrinkaas way ka dhabeey doontaa maadaama adiga dhimato hadda taas ma hootan hadda meesha waan u joogo sababtu waxay tahay kursigan haddii maanta u yimaadeen laba qof maanta joogta aniga ma ahan kow labadan kursi oo ayada iyo ay ku kala fadhiyaan Maxamuud Seysay kan Seysayna waxa uu joogo Muqtaar Cuti wala wada yaqaana waa legend Soomaaliyeed waa nin qaran ah ayaa u fadhiya anakan Khadiijan u taaganahay ma fahantay ayadoo saas og ayay waxay soo istaagtay
maba nihinba isku qabiil marka waxaa waaye haddee waxaa la yidhi nin biyo qaaday xunbo cuskay runta way taallaa bannaanka lagamana leexleexan karo waa lays hor joogaa maanta 21 years no challenge ma jirin marka waxaa loo baahnaayba maaragtay gobonnimada inaa laga xigo oo la yidhaahdo daaseed ani gacmahan taagay soo dhawaada way haddii ay kursiga xildhibaan sisay iyo codtii aysan dhibaatada hadda jirto ka taagneyn adiga Khadiijo maxaa dagaalkaani ka dhaxeeyo ma dagaalkii dumara mise waa kii siyaasadeed no maahan I mean waxa waaye sisay waa adeerkay waa nin aad u maskiin ah Soomaalina waa ogtahay kursiyaasha meesha yaallo kan sisay ku fadhiyo kan state ka yaalana waxaa ku fadhiya Khadiijo walaalkeed hooyadeed aabaheed dhaleen marka waxa way sisay challenge-ka waxaa ugu jira Khadiijo haddii Khadiijo joogto asna wuu joogaa wuu qabaa soo ma ku qasbana inuu qayliyo marka hore waa iyadaa wadatay hadday iyada joogtana way sii wadan doontaa marka ma u malaynayo inuu challenge ka imaan doono waayahay labadaas kursi marka is leedahay kaalmihii loo baahnaa intooda badan maadaama dhalinyaro ay jiraan deeq waxbarasho ay jiraan xageegiisa way soo qaadaan kulli waa la ogyahay sidee la yeelaa marka haddii dhalinyaradii wax looga faa'iideyn wallahi su-aashaas iyada in la weydiiyaa ku fiican tahay because aniga haddii aan anaga arki lahayn wax naga soo yimaado nooga soo noqdo markaas waa dhihi lahayn meeshaasay wax ku samaysaa meeshaas 4 sano markay doorashada soo dhowdahay way dhacdaa inay dadku iskugu wacdo haddaba kii ugu dambeeyay oo waliba dadka meesha joogay waxaan dhihi karaa 90% waxay ahaayeen masaakiin qaxooti oo maaragtay loo xooray xoogaay face mask loo xiriyay show lagu dhigay maaragtay dadka loo show loo dhigay anyway haddii marka 4 sano la gaaro dadku way soo dhaxgalaysay xoogaa lacag waa xorxoreysay ballanqaadyana way samaysaa every 4 years ka bacdi markay kursiga qaada laakiin dib dambe looma arko loomana maqlo walaa ma qof xanuunsan ilmo adiga storyada waa badan yihiin haddana waqti muu hayo inaan ka sheekeeyo laakiin waxaan hayaa individual one by one dad Khadiijo u baahday oo waliba xanuunyo oo caruur ah oo iyada dad u xigay ee albaabada ka xiratay ma fahantay marka waxa ay dawladda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo wixii ka soo galay meel ay marsiyaan aniga moogi laakiin anaga naguma soo noqotana mana soo gaar waayahay odayaashii dhaqanka waxaan ogsoonahay in beelwalba dhaqan ay leeyihiin odayaashii dhaqanka maxaa diiday inay soo dhexgalaan isla markaana dhaxaadiyaan wadada saxan ay marsiyaan cid alle ciddii saxan cidda qaldam waxaa diiday odayaasha dhaqanka qofku hadduu yiri aniga anaa talinaayo qof aan la tashanayna ma jirto qof aan tala ka qaadanayna ma jirto albaabka Khadiijo nooma furna anaka odayaasheena uma furno waxaa jira hal oday oo iyada la degan gurigeeda degan Axmed Dey la yiraahdo ya Axmed Cosoble Axmed Maxamuud Cosoble odaygaas aniga haddaan maanta iraahdo warniyahu tolan wadanahay aniga kursigaan u tartamayay xaq noo sameey ya laba gabdhood oo beeshaada odayga u tahay aan nahay ka dhashay noo xaq sooro wixii ilaahayna wada siiyaan helaynaa tolka ha codeeyo ma ogolaanayo marnaba ma ogolaanayo ayadaa iskale ayadoo ugu jira jeebkeeda ugu jira marka kuwa anaga odayaasha runta ahoo meeshan joogane oo maaragtay ogol in la wada tartamo ayada marnaba lagama yaabo because waxay jaa-is biday inay iyada awoodda leedahay oo dhan kastaba hadday tahay ayadiyaano ay isku tilmaantay qabiilkiiba waa aniga ma aqoonsana waayahay kursigan waxaan u jeednaa hadda adiga Khadiijina waa cadaan ma jiraan dad kale jooga ee doonaya kursigaas ama hunguri ugu jiro aad waa joogaan waana la wada arki doonaa aniga Mukhtaar kaliya ma wax kursiga u tartamay ma fahmino marka ma raba hadda ayaga intayna soo bixin inaan soo bixiyo laakiin sanadkan waa sanadkii aan 22 sano kadib kuraastii maaragtay loo saxiixay hal qof waliba aan dhihi karaa qofka kale ma muuqdo in maanta challenge uu galo marka iyada waxaa laga rabaa inay ku faraxdo because kursiga markii lagu tartamo qiimo leeyahay kursi aan loo tartamaynin wuxuu yahay maba jirtaba mawt kuraasta markii la isugu tartamayo challenge uu ku jiro waa kursi macna sameeynayo marka maanta inay ku faraxdo ee tiraahdo Allah ilaahay maanta dadkii waa yimideen oo qeyl dhaanteedii way maqleen waayahay Berlin ku 20 sano ka hor waxa laga yaabaa adiga dhalinyaro inaad aad u yareed ku 20 sano Khadiijo adiga ka hortaa
wax kaloo la tartama aan jaalan garay ma jirin miya xageesan jireen dadka wallaahi dadka waxay jireen waa tii la wada qaxay waddankan dadaa joogay ma ogtahay wax Soomaaliya inta yimid dadkeeni oo challenge u soo galay ma jirin sababtaasna waxay ahayd in ayadii maaragtay loogu faatixiyo la yiri gabadhan iyada maanta wax noo qaban doonto marka dadka waa ku sheegay ani aan ka dhashay waa dad sabar badan ma fahamtay wax ayaga dantooda gooni u qabsaday iyo wax iyada marna tuugsaday wax u tuurta marna ay buriso ay ahaayeen marka adiga uu waxa la yiri dameerka soo u raran yahay mar uun buu kacaa waayahay rajadaadu maxay tahay marka in Hirshabeelle tagti tarda furan dhaco ay guushanada ay ku raacdo rajadaadu maxay tahay rajadii way fiican tahay very good actually because waxaan rajo ka leeyahay oon ka rajo dhigin madaxda Soomaaliyeed markay arkaan kursi 21 sano hal qof ku fadhiyo walina ku antacoonay ayadoo waliba musharaxiin wadanka xaadar ku yihiin aniga intaan xabaasha ka sareeyay iska leh in ay xaq u heliyaan oo aniga ay helin ay xaq u heliyaan oo ay nasiyaan doorasho daah furan nin walba wuxuu la yimaado you know so be it way qadiijir hawra shaqankeeda waxa ay sheegtay dadka daawanaya inay shaqo ku lahayn bulshada kale balse beesha ay ka dhalatay kursigaas ayada ay ogol yihiin aydan ay ku soo bixiso rajadaas 100% ay qabto adiga maxaad isleedahay haddii rajadaas run tahay qadiijo siday hadda u rafanayso uma rafateen tartanka ay isku soo diyaarin lahayd buuqna ma jiri lahayn maxaa keenay buuqan maxaa keenay showgan because way ogtahay maanta inay dadkeedii go'aan gaareen ay la tartamayaan wayna ogtahay in ay kalsooni ay ku qabaan in ugu codayaan ma qabto sababtaas waay waxa keena marka haday rajo leedahay ani waxaan isleeyahay aniga hadda waan imid wadankan intaasan ka maqnaa waan iska aamusanahay shaqadeydii iyo jidkii aan ku tagi lahay baan ka shaqeynay kuma ihi mashquul in aan filin dhigo ma fahanti marka waxa kaliya loo baahan yahay waxay tahay hadaa dadkaaga isku hubto oo leedahay ana ciidan iska leh oo qof kale ma rabaan buuqa jooji doorashada ka soo qayb gal waayahay sida hore aan u sheegnaba in beesha laga saaro loo Barlin cid ma ahaan ama beesha uma dhalanin xilliga maxaa dhalin kara isleedahay markii kursiga tartanka laga soo tago waxa dhalin karo anyone qof kasto oo gabadhan kursigan ay ayada isa siisay oo isla heesiisay haddoo ina adeerkeed yahay waxaan qabaa waa inkaraysaa that's why ay leedahay isla ma dhalanin marka waxa waaye kursiga qofka haduu yiriba ana iska leh I mean maskaxda ma qaadan karto waxaan waa qor isku dhib afar sano kasto madaxweyne ka soo bilaw ilaa kan ugu hooseeyo waa la challenge gareeyaa soo maahan marka iyada kaligeed maxaa ka dhigay kursigeed inuu ka sharci duwanaado kuraasta kale sharcigaas ma sharci dastuurka Soomaaliya oo qoraa mise waa sharci Khadiija Maxamed Diiri ay qoratay that's the question dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ma ka noqon karaan raali in hal qof uu awood sheegtay qabiil dhan ma ka noqon karaan way waxaan ognahay Khadiijo ehl ay leedahay sida walaal adeer waalid ma is leedahay dad kale oo kuraas doon ahayn oo ayada ka duwan oo soo bixi doono oo sheegi doono inay eheltiin waa absolutely waa isleeyahay waan ogahay waliba marka like horena waa kugu sheegay waxaan u baahanahay Soomaali weyn dhagahooda inay amaahayaan xaq wixii jira wax walba yihiin waa la wada ogaan hadda ma heli kartaa xilligan waraysan qaadeen qof cadeynaya oo qadkay ku jirtaa haboon Ismaan Diiriye musharaxada beesha ay sanadkan u wadato inay ku tartanto kursiga Hob 97 waxaa ilma adeer laxmi ah laba dhalata bashooda aan nahay Khadiija Maxamed Diiriye waayahay Khadiija hore waxay u sheegtay in Barlin aysan waxba isku ahayn beeshana iska tirsaneen adigna waxaad leedahay Barlin waa in adeertay Khadiijana waa in adeertay walaalo horta been raad ma lahayd tirada Soomaalida waxaanan qorsoomaynin waxay tahay dad walaalo ah inay ay istinkiri karaan ama ay kala weecan karaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilma adeero waa afartii istaqaan walaashay Khadiijo uma suurtoobayso maanta inay Barlin inkirto sababtoo ah adeerkeed laxmi ah dhalay adeerkeed ay taqaan Maxamuud bin baa dhalay anigana Ismaan Diiriya ay dhalay marka walaalo hadda waxaan suurtoobin Soomaali lagu meyn dhacday lagu ma cameyn karo waxaan madaxda iyo dawladda
sare amin hirshabeelle ee ay kuraasteena agtaalo ugu baaqaya oo aan ka codsanayaa inaan hal dhinac la dhagaysan ee annagii markhaatiga ahayd beeshana ah dhashiina ah wada dhashay ah nala dhagaysto waxa walaashay Khadiija ee meediyaha la soo istaagayna ma ahan wax la qaadan karo marna waa wax lala yaabo marna waa wax lagu qasbi karo mar kale adigoo maasan magacaadu saddexan noogu celi habboon cismaan diiriya xaashi nuur hay baarliin maxamuud axmed raage khadiijana khadiijo maxamed diiriya xaashi nuur marka waa dad wada ehela sida magacyada ka muuqato dad wada ehel waay walaalo mukhtaar maxamed axmed baarliin maxamuud bin iyo aniga iyo baasha inta joogtaba dad kalena way jiraan qadka maxaa la dhihi jira hadda lagu soo xiri doono kulli waxaan caddaynaynaa inaan wax laba qabiil kale ah aysan jirin maxaa marka adeerkeebaa hadda qadka ku jira oo aan ku gudbin karaa oo ah odaygii diray Khadiijo Carta markay aadaysay magaciisana la yiraahdo Axmeday Cali Warsame markaad waxaa la yiri beenlow nin dheer in nin dhintay buu marqaati u qabsaday adeerada dhintay ee marqaatida loo soo qabsanayo waxaa ka marqaati fudud kuwaas isma maxaa la dhihi jiray difaaci karaan adeerkan jooga ee ah Khadiijo ninkii shalay Carta u diray Khadiijo iyo baarliin inaysan kala cid ahayn waxaa ku caddayn kara cod aan hayna annaga ee Khadiijo ku sheegayso in adeerkeed Cumar bin uu ahaa suldaankii shalay beesha Khadiijo la tagay meesha marka maxaa Khadiijo waxaan ka rabnaa inay noo caddayso Cumar bin oo adeerkay ay tiri shalay asagaa suldaanku ahaa beesha markaan tagayna Carta iyo baarliin bin sidee laba qabiil u kala noqon karaan walaal waa tahay qaar ka mid ah ehelka ayuu kaasi ahaa qadka si toos ugu jiray qaybihii dambe ee waraysigeena ayaan markaa aan soo gaarnay oo si dhammaystirnayna baarliin aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa marka su-aalaha gabagabada ayaan soo gaarnay markan maxay tahay talada guud adiga aad jeedinayso maadaama kursigan dagaal badan uu ka dhashay suuragal ma tahay inaad tanasusho marnaba ma tanasulay laakiin dadkii ballanta tanasulka qaaday ayaan waxaan ka rajeynayaa ilaahay inuu iimaanka geliyo xaqana tuso oo ay ballantii ay ilaahay ka galeen qowlkoodii ay oofiyaan hadday taas macquul ahaynna maaragtay intaa la iska daayo waxyaabaha buuqa iyo rabshooyinka socdo iyo inkiraada la is inkiraayo ileen been raad ma lahan waana la isaga daba imaanayaa ay maaragtay meeshii oo lagu ballansanaayo oo lagu tartamayay si oo nadiif ah oo sharaf ah oo kuraas mar walbaba waxaa waa la helaa waana la waaya laakiin walaaltinimada iyo wanaaga mar walbaba la xigsadaa moogta way ehelka guud maxaad u baaqaysaa marka si guud ehelka maadaama Khadiijo cadaat inuu dad qaraabo ah tiin cadeyna marka loo sii baahan yahay maxaad u baaqaysaa si guud ehelka guud waxaan leeyahay hang in there meeshiina taagnaada dadaalkiina wada wixii xaq ah waa la helayaa mar walbana xaqaha loo hiiliyo وتهي أد بعد ما هسنتهاي باردين محمود بين أي تاسيات مشرح اللي من قول الشعب هوب 097 دقن دورشي سي تهاي مقالة الجوهر يحرط مع مقابلات سوماليات هير شباب أد بعد ما هسنتهاي بارد